wanaagsan daawadii ku soo dhawaaday calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saaro gombeel ku furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodobba xasaasi ayaa inoo soo socda daawada fadlan nala joog fadeexad weyn oo soo wajahday maamulka gobolka banaadir kadib markii ay dadka shacabka guryahooda canshuur dul dhigeen isla markaasina maanta lagu arkay waraaqo ay ku daadiyeen xaafadaha ka mid ah magaalooyinka muqdisho gaar ahaan degmada shibis ayaa lagu bilaabay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa shacabka reer muqdisho ku soo rogay lacag aad u fara badan oo aysan awoodin inta badan guri walba waxaa laga doonayaa lacag ciidamo lacag aad u fara badan ayaa layidhi ciidamo ka amar qaatay cumar finish ayaana xaafadaha muqdisho ka bilaabay inay waraaqo siiyaan xaafadaha dadka shacabka ahi ay degan yihiin isla markaasina laga doonayo inay si deg deg isku soo diiwaangeliyaan cumar finish ayaa qoys waliba ka doonaya $12 oo la yidhi $2 waa sawir taas oo ah diiwaangelin qofkii sawir hore u keensadaane $2 laga dhaafayo isla markaasina $10 uu dhiibayo si kastaba haatee canshuurtani ayaan la ogeyn meel ay ka socoto iyo meeshay u socoto maadaama guri walba lagu amray in ay dhiibaan $12 mid ka mid ahi shacabka magaalada muqdisho degan gaar ahaan xaafadda uu laga bilaabay arrintani ee shibis ayaa waraysi uu siiyey idaacadda kulmiye isagoo magaciisa qarinaya ka hadlay waraaqaha la qaybiyey ee lacagaha laga doonayay isla markaasina saaka markii uu gurigiisa kusoo laabtay ayuu ku arkay in lacag halkaasi laga doonayo ninkani ayaa sheegay in warqad maanta gurigiisa la keenay ay ku qoran tahay $12 oo isku diiwaangelin ah haddii aadan samaynina ciidan ayaa guriga kugu imaan doono maadaama aad diiday amarka dowladda ayaa lagu yidhi ninkani degan xaafadda shibis ayaa waxa uu sheegay in xaafadda ugu horreysay ee laga bilaabay barnaamijkani ay tahay xaafadda shibis islamarkaasina aysan dadka dhan awoodin ayuu yidhi waraysiga ku siiyey shacabka muqdisho oo wajahaya bandow shaqo la-aan xoogan cudurka caabuqa 19 oo fara ba-an ku haya islamarkaasina cabsi xoogan ay ka jirto cumar finish oo ay gadaal ka riixayaan filla soomaaliya farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa shacabka dhibaatada hayay laga doonayaa in si qasab ahi ay ku dhiibaan lacagtaasi baada ahi maadaama aysan jirin iminka meel ay ka shaqaysanayaan oo ay dadkii xoogsan jireen ay iminka ka wada xiran yihiin meel kasta si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho ayaa bandow la saaray maqaaxidihii ma furno hoteeladii ma firno dadkii ganacsatada qaarkood ahay waa ay ka xiran yihiin dadkii xoogsatada ahayna ugu yaraan meel ay ka shaqeeyaan ma jiraan waxaa ugu daran shacabka masaakiinta aha ee aanan waxba awoodin ee mar walba ku noolay xamaali ay iminka laga bilaabo si qasab ahi ay laga doonayo inay lacagtaasi dhiibaan dadkii xamaaliga ku noolay iminka meel ay ka shaqaynan aysan jirin ayaa waxa uu leeyahay ninkani waxaa ugu daran dadka masaakiinta aha ee aanan awoodin dad waxaa jira lacaga haysta ayuu yidhi islamarkaasina dhiibaya degmadani waa degmadii ugu horreysa oo laga diiwaangeliyay islamarkaasina degmooyin kale ayaa maqlayay in lagu daadin doono ciidamo islamarkaasina waraaqaha loo qaybi doono tan ayaan la ogeyn meesha ay u socota islamarkaasina waraaqada wax aad u faahfaahsan kuma qorna ayuu yidhi ninkani waraysiga dhiibay islamarkaasina ku sheegay oo keliya amar taagleen warqadani ayaa loo marayaa inay dowladda hoose oo keliya cumar finish ay ku qoran tahay islamarkaasina dowladda hoose laakiin wax kaloo faahfaahsan aysan jirin taas oo macnaheeda ay tahay oo keliya isdiiwaangeli lacagtana soo dhiib $12 haddii aadan dhiibi karin ciidamo ayaa gurigaada kugu imaanayo waa la yaab maanta oo shacabka ugu dhibaato badan tahay isla markaasina culays aad u fara badan u hayo ayaa iminka cadaadis xoogan lagu hayaa in guri walbo ijaar ku jiro ama ha ku jirin lacag laga rabo $12 oo maraykanka ahi dhinaca kale barnaamijka baxnaano ee $3 qofkiiba lagu siinayo dad gaaraya 1.3 milyan oo qof yuusuf shaqalle xuseen ayaa warbixin xasaasiya soo qoray islamarkaasina falaqaya arrimaha siyaasadda arrintani baxnaano ee dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo daah furay barnaamijkani faallo halis ah ka qoray dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku dhawaaqday barnaamij ay ugu magac dartay baxnaano kaas oo sida madaxweynaha uu sheegay lagu taakulaynayo dadka danyarta ahi ee soomaaliya intooda badan 21 degmo degan intii ay socday daahfurida barnaamijkani ayaa madaxweyne farmaajo wuxuu xukuumadda ku ammaanay xaqiijinta ballanqaadyo ku aadan oo soo nooleynta adeegyadii bulshada ee asaasiga ahaa waxaan wax kaga eegaynaa ayuu yidhi aragtida laga qabo barnaamijka baxnaano iyo sidoo kale weydiinta ahi maxaa ka dhab ahay dowladda xaqiijinta fulinta adeegyada asaasiga ahi barnaamijkan baxnaano oo ah mid ay maalgelinayso bangiga adduunka ayna isla fulin doonaan dowladda federaalka soomaaliya WFP iyo UNICEF ayaa waxaa ku kici doonaan lacag gaaraysa $4 milyan oo dollarka Maraykanka iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan sida dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay dad gaaraysa
hal dhibic saddex milyan hal milyan iyo 300 oo kun oo qofood oo ku nool 21 degmo dalka ahi waxaa isweydiiyey ayuu yidhi sidee kaalmo ugu noqon kartaa dadka intaasi la eg lacag loo qoondeeyey waxaa qofkiiba ku soo aadaya $3 waa kaalmo aad u yar marka la eego sida dowladda ay maal fara badan hore ugu bixisay waxyaabo aanan aasaasi ahayn ayuu qoraalkiisa ku yidhi qoraalkani sida aan xusuusanno waxay xukuumaddii hore ee malaayiin dollar ugu bixisay dhismooyinka goobo faneed ciyaareed iyo maaweelo ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo booqday gaalkacyo wuxuu $400 oo ku nool dollar ku deeqay dhismo garoon ciyaareed iyadoo lacagtaasi lagu bixin karay adeega aasaasiga ah ee bulshada sida isbitaallo dugsiyo waxbarasho iyo wax lamid ahi waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu mar uu booqday magaalada baydhabo ku deeqay lacag fara badan si loogu dhiso garoon lagu cayaaro iyadoo lacagtaasi loo weecin karay adeega bulshada oo aasaasiga ah ayuu yidhi dowladdu waxay malaayiin dollar ku bixisay dhismaha taallooyinka aan waxba weyn uga fadhin xilliga dadkani soomaaliyeed ee beddelkeeda u baahan adeegyo aasaasi ah waxaana kale oo jira maal kale oo lagu bixiyey dhismaha tiyaatarka qaranka iyo stadium muqdisho hantidaasi ay dowladda faraqday waxaa looga faa'iidaysan karay ayuu yidhi in la geliyo goobaha caafimaadka iyo waxbarashada oo aad maanta baahi weyn u qaba baxnaana waa mashruuc wanaagsan laakiin aanan haysan gacan furnaantii uu u baahnaa $3 cidna meel kama qoysa haddii laga dhigo waxtar waxay noqonaysaa meel ka dhac garaadka bulshada loogu geystay haddaba iyadoo wax walba laga istaagayo dhinaca wanaagsan waxaan dowladda la gudboon inay xoolo u hurto shacabka soomaaliyeed oo xilligani baahi weyn u qaba kaalmo daruuri ah ayaa la yidhi $3 cid waxba kama qoyso maadaama ay wax bixinayso waxaa la doonayaa inay cid waliba ay si fiican wax u siiyaan haddii aysan arrintaasi dhacaynin $3 waxa uu yidhi waa meel ka dhac aad u weyn hantidaas la geliya meelaha aan sheegay ee aan munaasibka ahayn waxaan ku habooneyd in isbitaal casri ah ay dowladda ku hirgeliso taasoo maanta meel weyn ugu soo bixi lahayd bulshada soomaaliyeed xilligan adag maanta ma jiro hal isbitaal oo qalabaysan oo ay dowladda hirgelisay marka laga reebo kuwii ay ugu yimaadeen markii ay xilka qabanayeen islamarkaasina dowladihii ka horreysa hor u dhiseen sidoo kale isbitaalada bareefadka ee aad u waaweyn ayaa jiro taasi ayaana ah sababta aysan maanta dowladda federaalk soomaaliya ee haysan isbitaal u gooni ah oo aad u qalabaysan dowladnimadu ma aha dhagar afgobaadsi iyo halagaa sheego ee waa wax qabad iyo isla xisaabtan waxaan haysanaa xukuumad aan weligeed la xisaabtamin muddo 3 sano ka badan oo aan baarlamaanka hortegin haddii isla xisaabtan jiri lahaa maamul xumadaasi naguma dhacdeen ayuu qoraalkiisa kusoo gaabiyey qoraa sare yuusuf shukalle xasan islamarkaasina ku garbaashay dowladda federaalk soomaaliya kuna ifi inay maanta ummadda soomaaliyeed u baahan yihiin waxqabad aad u wanaagsan dhinaca kale dowladda turkiga oo shaacisay xadiga lacagta uu bil waliba siiyo dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo file soomaaliya dowladda turkiga saaxiibo dhow la ah dowladda federaalk soomaaliya ayaa markii ugu horreysa shaaca ka qaaday xadiga lacagta uu bil waliba siiyo dowladda federaalk soomaaliya turkiga ayaa daboolka ka qaaday in $2,500,000 oo dollarka maraykanka ahi ee bil waliba siiyaan dowladda federaalk soomaaliya u hogaamiyey madaxweyne farmaajo safiirka turkiga ee soomaaliya oo wareysi gaara siiyey idaacadda v o eda laanta afka soomaaliga ayaa arrinkaasi shaaciyey isagoo hoosta ka xariiqay in lacagtaasi ay dowladda soomaaliya u siiyaan si ay ugu noqoto kaabis dhaqaale ee dowladda safiirka ayaa sidoo kale xusay in lacagtaasi 2.5 milyan ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowladda si buu yidhi loogu socodsiiyo shaqooyinka dowladda ee waddo lacagta ay dowladda turkiga ay siisa dowladda ayaa noqonaysa sanadkii 30 milyan iyada oo laga tixraacayo lacagta uu sheegay safiirka inay qasnada dowladda federaalka ku shubto bil waliba turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibo ula ah dowladda soomaaliya iyadoo ay maamulada dalka qaarkoodna ay ku eedeeyaan inuu qayb ka yahay cadaadisyada ciidamada iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalk soomaaliya ay saarto si kastaba ahaatee bil waliba ayaa intaasi la siiyaa isku celis sanadkii waxay helaan $30 milyan taasi ayaa ka dhigan 3 sano inay heleen $9 milyan oo dollarka maraykanka ah waa fila soomaaliyeed